lixdii bisha Agoosto ee sanadkan ayaa ahayd markii 300 oo arday oo laga kala soo xulay gobollada Soomaaliya ay imtixaan u galeen deeq waxbarasho oo ay sanad waliba bixiso shirkadda Hormuud Telecom Foundation. Deeqdaas oo ay ku guuleysteen 30 ka mid ah ardayda 300 ayaa shirkaddu maanta ku soo bandhigtay xaflad lagu qabtay mid ka mid ah xarumaheeda magaalada Muqdisho. Waxaana xafladda soo bandhigista ka soo qayb galay waalidiinta 30 arday, macallimiin, madaxda shirkadda Hormuud iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii Sheekh Cabdiraxiim Yuusuf ayaa ka warbixiyay bilowgii imtixaanka ilaa maantadan guulihii laga gaaray. Imtixaankana sida imtixaanada dowladda loo saxay iyo si ka daran ayaa loo saxay. Waxaa aan jirin muxuu ahaay magac ku qornay warqadaha, ayaan jirin raqamun baa ku qornay. Macallinkana sidaas ayuu ku saxay. Dadkii minxadan iyadana ku fikiri oo ummadda muxuu ahaay u bilaabay. Waxaan leenahay iyagoo kale allaha badiya iyagana ajir allaha ka siiyay. Ardayda guuleysatay oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa kaalmaha koowaad iyo labaad kala galay wiil iyo gabar iyagoona dareenkooda ka hadlay. Ani magacaygu waa Cabdulcaziz Maxamed Xaaji Yuusuf oo waxaa ka yimid iskoolka Imaam Shaafici qaybta Carabiya. Imtixaankan oo Hormuud Telecom Foundation kaalinta koowaad u galay, marka ilaahay ha mahad leh, alxamdulillaah. Magacaygu waa Qudus Cali Maxamuud Guuleed, waxaan ka mid ahaa ardaydii ku guuleystay deeq waxbarasho. Mid ka mid ah waalidiinta ayaa u mahadceliyay shirkadda Hormuud, gaar ahaan hay'adeeda gargaarka. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan Hormuud oo barnaamijkan soo aasaasay, barnaamijkan noo suurtageliyay. Si gaar ah waxaan u mahadcelinayaa Hormuud Telecom Foundation oo maanta aan marti u nahay. Ugu dambeyntii xafladda ayaa waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Okiyaale, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Telecom Foundation, sidoo kalena xigay isla markaana soo xiray xafladda gudoomiyaha guud ee shirkadda Hormuud Axmed Sacuudi. Maanta waa maalintii Hormuud Telecom Foundation ay xulatay dadkay u baahnayd, dadkii kaalimaha ka galay imtixaanka, gaar ahaan 30 arday ee maanta halkan xafladooda aan u nimid. Waxaan u hambalyeynaa oo kale aan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay maaragtay jiso wanaags ka siiyo guddigii ku soo dadaalay sida Sheekh Cabdiraxiim, iyagana waa bacd Allah waa ku mahadsan, Ilaahayna ka jiso wanaagsan ha ka siiyo maamulka shirkadda Hormuud Foundation-keeda iyo maamulka guud ahaan ee iyaguna inta tabataabinayay sidii ay ku dhici lahaydna ka shaqeynayay, iyagana waa uga mahadcelinayaa roolka ay ciyaareen. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.